Soomaaliland xaalada nololeed oo adag baa ka jira, abaar baa jirta, baahsan ilaahay waxaan ka baryannaa. Maalmahan roobku wuu bilaabmay, in ilaahay roob khayr qaba, in ilaahay ummadda u keeno. Waxaa kaloo jira oo aan wada ognahay maciishadu halkay marayso iyo sicir bararku. Soomaaliland dadka maanta wax karsadaa saddexda waqti, wax laga yaaba inay wax yar yihiin. Inta laba jeer karsataana waxa ma dhaanto. Dad baa waxaa laga yaabaa intooda badani inayna 24 saacadood waxba cunin ama ay wax yar aan dhaamin. Dowladda xil baa saaran, madaxweyne xil baa ku saaran dhibaatada taagan in wax laga qabto. Laga bilaabo December sanadkii hore 2021-kii, maalintii lagu dhawaaqay la yidhi ururada furan, siyaasaddii waddanku waxay gashay hawareer. Waanad ugu talagashay madaxweyne, sidaa aan dareensannahay. Haddii lagu mashquulay uun doorasho iyo doorasho iyo doorasho, wuxuuna ay qoran yihiin oo dastuurka iyo xeerka ay ku cad yihiin, dadkii wax loo qaban lahaa dowladdaadii waxay mashquul ku tahay sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa. Maanta waa nasiib darro, 5 bilood iyo maalmaha ka haray 13-kii November oo doorashadu ku casaysan tahay. Maantana komishankii doorashada qaban lahaa ma jiro. Halkuu marayna waad ogtahay madaxweyne, waad ogtahay oo mucaarad baad soo haydoo cidi kaagama aqoon roona waddanka. Laakiin waxa siday wax u dhacayaan, nin baa waxaa lagu yidhi reer isagoo agmari, reerkaaga maray, waxaa la yidhi war waadiga dhaafee ku soo leexo. Waan arkayaa buu yidhi, laakiin waa ogaan garab markaygii. Madaxweyne waad ogtahay siday wax yihiin, waad ugu tala gashay, ka daa ogaan garab marka. Ku soo celi doorashada waqtigeegii, komishanka si degdega ha loo magacaabo, doorashada jidkeegii ha la qaado. Cid diidan ma laha ururka ha la furo waqtigeega marka la gaaro, ninaba diidana. Laakiin waqti bay leeyihiin iyo xeer bay leeyihiin iyo de waqtigooga ha u socoto in guddidii doorashada la baabi'iyo. Guddidii diiwaangelinta ururadan iyagu 4 qof ah, in la dhiirigeliyo, la dhaariyo, isdoortaan. Hawshana waa dalaabasan la yidhaaho. Dee waxa weeyaan wax isku qasid weeyaan madaxweyne. Kadaa kursigaad fadhidaa waa ammaanay, waan kuugu celinayaa mar kale. 13-ka November soo dhig miiska, ha la tartamo. Haddaad heshana waa lagu hambalyayn, haddaad weydana dadkaad ka mid tahoo dee waddankaagi baad joogtaa. Ha xiisin, waa ammaano, ammaanada laguma dhigo. Ha ku dhegina soo celi madaxweyne. Ummaddana seexadeed iyo taladeedu xaq bay kuugu leeyihiin, hadna waad u baahan tahay. Siday ummaddu xaq ugu leedahay inaad si fiican u hogaamiso, aday kuu taallaa. Adaa waddanka xukuma, wasiirada iyo cid ka soo tala ku siisa, wixii ka yimaada adaa mas-uul ka ah. Xalay waxaan maqlay musharaxa madaxweynaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxa xisbigu maqaaxi bay shaah ka cabeen. Milkiilii maqaaxida lahaa waa la xidhay, tolo maxaa lagu xidhay? Ma waxa weyaan wadaniimeyaashu shaah ka cabba, ha la xidho dadka, garan mayno. Madaxweyne ka daa, waad soo ogeyd, waad soo martay, waad ogtahay, mucaarad baad ahayd, clipskaagii way duuban yihiin. Maalintii u dambeysay ee doorashada soo socotay musharax ahayd, ereygaa tiri waad garanaysaa. Maalin lagu dari maayo waqtigeega la qabanaya, waqtigeega doorashada ku qabo, siday u soo kala horreeyeen ku qabo. Mudaharaadka taliyaha booliisku 2 mudaharaad buu sheegay, uu yidhi midna uu bannaan yahay, midna ma bannaana. Ha la dhigayaa ee ummaddu Soomaaliland diyaarka u tahay waxa weeyaan labada kii fiicnaad sheegtay. Waxaanu leenahay uun doorasho ha la qabto, intaasi dembi maaha. Haddii dembi tahay magaba waa annaga ku hadlana. Doorashada ha la qabtaan leenahay. Booliiskana waxa weeyaan taliyahooga ilaa iyo ciidanka ugu hooseeya waxa weeyaan saaxiibada shicibka. Waryaan sheeko kale laydin sheegin, taariikh baa socota. Yaan sheeko kale laydin sheegin, mudaharaad salmeen weeye, waanu marannaa jidadka. Waxaanu leenahay boor yar baanu sidaynaa. Waxaanu leenahay doorasho ha la qabto, doorasho ha la qabto. Ugu dambeyn shicibka Soomaaliland waxaan leenahay war dimuqraadiyadda haddaan la ilaashanin, oon dowladda tan maahe tu kastoo joogtaba, haddaan la qabanin markay sharciga dhaafto oo ay markay dowladdu ka dhigato sharciow, waa sidaan rabo. Taasi waxa noqon maysa nidaam dee laysku xukumo. Waxaan ognahay beryahani dalku inuu galay political crisis, taasoo ay ugu wacan tahay xukuumaddu uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ognahay xukuumaddu maanta inay ku tumanayso dastuurkii dalka,
waxaan ognahay inay ku tumanayso xeerarkii dalka u yaalay waxaan ognahay inay doorasho diid tahay xukuumaddu waxaan ognahay inay ka meereysanayso in doorashadii dastuurku jideeyay inay qabato ay diidan tahay waxaan doonaynaa oo aan ugu baaqayaa shicibka reer Soomaaliland meel kasta joogaanba inay ku soo celiyaan xukuumadda jidkii saxda ahayd ee 30 sano aan ku soo caana maalnay ee doorashooyinku u soo qabsoomi jireen waxaan doonaynaa waxaan ugu soo celinaynaa mudaharaad salmi ah inay dadka reer Soomaaliland meel kasta joogaanba ay u soo baxaan mudaharaad waliba aanan kala joogto lahayn oo maalin iyo 23 aan lahayn ilaa intuu ku soo noqonayo sharciga dalka waxaan doonaynaa in dadka reer Soomaaliland isku soo baxaan gobolka Awdal oo gobolada Soomaaliland kamid ah waxaan doonaynaa inuu aabaha noqdo mudaharaadka meesha ugu xoog weyn ee bulshadu ka soo baxayso laguna badbaadinayo dimuqraadiyadda doorashada lagu soo celinayo mudaharaad salmiya oo ballaaran in la isku soo baxo meel fiican buuna marayaa mudaharaad salmiya oo ballaaran inay isku soo baxaan dadka reer Awdal ayaan ka codsanaynaa waana sida waliba isku abaabulayaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa mudaharaadkaasi waa inuu noqdaa mudaharaad ku soo celiya jidka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xeerarka dalka iyo dastuurkaba waxaan ognahay ta kale maanta sixir bararku halkuu marayo xaaladda dalku halkay marayso yacni inay meel sare marayso oo aan la koobi karin xaaladdaasi waxaa loo baahan yahay xukuumaddii loo doortay inay wax ka qabato ahayd xaalad abuur ay ku kororso kursiga ayuu doonayaa madaxweynuhu xaalad abuur uuna doorasho ku qabmi doonayaa diktaatoored dalka inuu geliyo doonayaa diktaatooriyadna horeba uga socon weyday waan ku soo celinaynaa jidka toosan ee saxda aynu ku soo celinaan doonaynaa